cinwaankaan ka bilaabanaysaa dooda galmadu way micno badan tahay, way wajiyo badan tahay. Caalamka maanta aan ku sugannahayne wax badan oo qaab daran baa ka jiro. Nin nin aroosa, naag naag aroosta, balaayo balaayo kale isu tagta, qashin iyo quran baa ka buuxa. Annaga ximaayatan liislaamina wa diinina wa iimaanina wa taqaaliidina ya ayaan waxaan ku diidnay ajandahan in aan ka doodno halar nalaga noqo meeshii laga keenay lagu celiyo. Habixin waa maadsan tahay. Waxaan rabaa marka waxa aad rabto inaad sheegto, sida aad wax u rabto saasaan u rabaa. Horta ereyga galmada waa inuu meesha ka baxa. Doodna ma galo oo asaga. Waxaan rabaa aad sheegaysan wax yar dalha. Mashruuca waxaan dhihi lahaa, mashruuca faldambiyeed, mashruuca fiir waxaan dhihi lahaa aniga, mashruuca xadgudubka ku ah ma gaartay shareecada islaamka. Amaasan tahay waxaa gebi isaba horta meel laga galo iyo meel laga saxo male, waa bataatan ba in la celiyaamaasan tahay dalxa amaasan tahay wax yar. Marka aniga waxaan qabaa gudoomiye sharcigan muxuu ahaa ajandiis hadda aan diidni waa sharci la doonayo in mashruuc laga dhigto oo sharafta iyo karaamada diinta lagu baabi'iyo la doonayo waay. Waxaan aaminsanahay dhibaatooyinka galmada iyo waxa lamidka aba shareecada islaamka ayaa qeexaysa muxuu ahay oo ku qoran tahay. Marka in maanta ajadaha aan diidno aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan rabnaa walaalayaa fariisto fadlan. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa xoogaha bal caadi ha laysa dhigo, caadifadda ha layara dejiyo. Arrinkan ina hor yaallo, waxaan rabaa inaan mid isxasuusino. Inta aan xilka haynay oo uu golahani xilka hayay, inta haween ah ee la kufsaday waad ogtihiin, inta gabdho yaryar ah ee inta la kufsaday la jarjaray oo hilibkoodii qashuqubka lagu soo daadiyay waa ogtihiin. Waxaan rabaa in xeerka lagu difaacayo xuquuqda dadkaas dhibaataysan in aanan lagu ciyaarin, in aanan magaciisa shaqo laga dhiganin. Marka sexual offences bill la yidhaahdo caadi baa u haysataan. Fiiri sexual ya galmada waxaad leedi waa wax qaldan, sexual lacaala u haysataa sooma. Baarlamaankii Soomaaliyeeda maanta waxa uu ka doodayaa galmo ama ajanda galmo ah la soo agdhigay, dhaawac weyn bay waxay ku noqonaysaa idinka magiciina iyo dhaawac weyn bay ku noqonaysaa baarlamaanka. Annagoo marka horeba wax fiican aan bulshada naga aaminsanayn, haddana kan haddaan maarta maxaa la yidhaahdaa maanta warkeeda u gaaro maxaa soo baxaya? Aniga waxaan leeyahay ajandada guddoon, waxaan codsanayaa in ajandaha aad geliso cod ma aqbalnay mise diidnay. Intaasaan kaa rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa mahadsantihiin. Habareerta xaawo waa mahadsan tahay, way soo shaqaysay iyadii guddigeeda. Waxaan rabnaa geedkan asagaa lagu shaqaynaa, waan laga shaqaynaa. Waxaan rabnaa habeen dambe, caawna habeen dambe, cidii danaynaysa hulka ha timaado, guddigana ha yimaado, guddigii joogtayna ha yimaado. Habeen dambe, caawna habeen dambe, cidii danaynaysa hulka ha timaado. Laakiin waxa la tuuraaya ma jiraan,
هل سعالي مال هل سعالي من تاني سوي مال وما سنتا شركة ما نوحرية